baktiyay ilaahay baa marka hore baktiyay horta dadka soo gurmaday ee hareeraha ka joogno sharad dab buu qabsaday labadii buu qabsaday meeshan deegaankan marka waan ku soo gurmanay anagu beeda ma lihin laakiin waxaan la coosanay ilaahay inuu nala baktiyo waan ku ducaysanay ilaahay nala baktiyo 24 saacadood ee u dambeeyay deegaanka Gaacir iyo sidoo kale halgan oo ah deegaanka Xirmooli ee gobolka Sanaag isla markaasina ku taala Buuraleyda ee Daalo ee gobolka Sanaag dab xoogan ayaa ka kacay saacadihii u dambeeyay kaas oo gubay dhirtii iyo sidoo kale gabi ahaanba kaymihii deegaankaasi waxaana halkan yimi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland mas-uuliyiinta gobolka xildhibaanada golaha deegaanka ganacsato iyo sidoo kale dadweyne kale oo halkan goobtan isla markaasina dabkan la tacaalaya ilaa hadda dabka qaybo ka mid ah deegaankan ayaa uu dabku ka sii holcaya marba marka ka dambeysa kaas oo ay dadka deegaanku noo sheegeen in qaybo ka mid ah ay dameen marba marka ka dambeysana uu sii hurayo oo ay sii hurunayso dabaysha dabeyl xagaaga oo deegaankani si xawliya uga dhacaysa deegaankii Xirmooli ee uu dabku shalay ka kacay hadahaaya dabkaasoo baaxad ahaan sida la sheegayo area ilaa 10 kilomitir oo isku weera ilaa 20 kilomitir oo isku weera ku fiday dabkaasoo ah dab googaan sida arkaysaan oo boodaya oo ay taana sabab u tahay dabaysha jirta oo geedka markuu hoosta ka hulaaqo baarka gaadho dan uu ku tuurayo dabayshu meel ka sii shisheysa ay ku tuurayso dabkaasoo ilaa shalay toole ay dadka deegaanku la tacaalayeen ilaa xalayna gurmadka magaaladu soo gaadhay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad dhalinyarada iskeed isu xilqaantay ee ilaa xalay abaabulka caarigaaba ka waday ee saaka maanta ilaa halkan ku sugan arrintaa ka qayb qaadanaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka hadday yihiin ciidanka booliiska ciidanka qaranka ee militariga iyo hadday yihiin migrationka hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha dhammaantood waxay ka qaateen kaalin la xadle sidaa arkaysaanna weli dabkii maynu kontroolin oo kontrool gacanteena weli kuma soo maxaan ku raahdaa ma soo gelin laakiin sidaa aragtaan waxaa jira inuu meelaha qaarna ay ololayaan meelaha qaarna ay qiiqayaan deegaankan waa deegaan haddii dabku qabsado wallaahi waa adag tahay sida uu uga sida uu u damo dabkan ayaa adag tahay waxaana xilli xagaaga waa xilligii xagaaga oo wax dhacaya dabaylihii xagaaga dhacaya oo dabkii qarxinaya oo ogsiin laban laabaya waxaa dabku waxaa gaadhaya meel talaabada meel fog ayuu gaadhaya dabka qabsadaa ka intan wuxuu ku duulaya 100 talaabo ka shubaya dabka le haddana ka kacaya insha allah waxaan rajaynayaa ilaahay raxmadkiisa inuu naga qaboojiyo isaga awood u leh insha allah bismillaah kariim marka waa masuubo qaran ilaahay masuubada ay naga badbaadiyo weli ma hubno cid naf iyo dakaymo weeye cid uu naftiisa iyo maalkiisa waxyeelay laakiin waxaa gubanaya dhulqaaqsimeedkii kaymihii marka aad iyo aad baad maxaad u mahadsantihiin ATV sidaa uga soo qayb gasheen iyo dadaalkaad ku timaadeen aad iyo aad baan idinka mahadcelinna si aad bulshadiina ula qaybsataan dareenka iyo maxaa dhibaatada ka jira halkan halkan joognaa dib Xirmooli ilaa xalay ilaa maanta kan joognay halkan waxa ka dhacay waa dab baa ka qarxay dabka qarxay waxa weeye waxa sababta ugu weyn qarxiyay ilaa iyo deegaanka intaan leegay dhowr 20 kilomitir ah gaarsiiyay waxa weeye waa dabaysha ku dhacaysa geedba geed buu u dhiibayaa dabkani saameyn aad u ballaaran geystay wuxuu geystay in dhirta intaa leegay gubato wuxuu geystay in xoolihii ay ku gubtaan xayawaankii kale ee duurjoogta ay ku gubtaan waxa uu dabkani sababayaa in bilicdii iyo quruxdii deegaamadeena lahayd uu wax weyn ka dhaawacay dabkani waa dab baaxad ballaaran oo ka baaxad ballaaran deegaanka degmada Xirgaabo
يقبل كسناك بق صوبته هو حوي وضب أفر دنا ك كقرحي مرك دنا على الدمية وحوي دنا عكله أي وري وريجيا إن بدا وحنا تعاليني إن دبك اللي تشوشيو دبك حيا به لو تشوشيو هو حكم ده ولا جا ركتان لا جا اسمك دبك قرحو قفنا جيل كريمايو قاري جيل كريمايو مشرفت لنا جيل كريمايو وحوي إنون حوي إلى هاي الدمية موي إتكلوا الدمية كرتان ما شفتوا أحلى مفاد عبد الويد وحنا هين قرمت كيساك يمي تدبدي سبحانه دبكو لو ميلاد بوكب حيي إلهي مهدي ما رب دوان الدميني انتي ممكن قرمت كهادي هاي العيدة كملتريقة عيدة كمارينيسكا تدوينا هدالي رب دون شاعر عرقابة وقويها كرير عرقابة حلبانا بدن وقلها ديقان كترسن مسؤولين بدن قد دا وضادة طبعا تيمون كي يجا صور دم وحنا هن تيمون كي سوق رمدي دور قيود بنسوق قيبيني تب كي هذا وسوق كنترول مل في عنا ومريا وحنا هري دور ملاد أو حاجة تبي كبر حيو كوانا وحنا كنا قنينا مردو بنا كنا قنينا تيم كي هالك شو جا قرمت تد كي سوق رمدي نو حنا قيبيني صدق كوحد تد كي مقالة كي مي اسكو سوسو ابابلي يجا وحنا لنا ومهتنتين دب أنو نوع لني وهذا كوسه هريا تتي دجان كها إذا ماذا قارب قلب كسيديك لجدسن إيو جديو كم إذا جدي ذا وذا تبع مركا أدب لود ذا ليه رير عرقا وهاني رير سنك ب وحندري من أمسلنا هو أحد من قرمت كي دولة دحى إنك سو برسب كي وهذا نوع يبي هذا أنا حق دولة دحى قابس بدن بكتشري iyagana waxaan u leenahay war gobolka sanaag de halaga warhayo hana loo soo gurmado maanta waxaan ku dhacday siibo qaran waxtabka ka urtay markii bilic darahaa ee beera aha ee xawey deegaanka ay xawey ku noolaayeen noole badan iyo binaadi ku aad iyo aad baan uga xunnahay in xawey masiibadaasi nagu dhacdo ilaahay wax ka qaban karo ilaahay waxaan u leenahay ilaahay sumcu tusaa nooga dambe ilaahay masiibo kasta oo dhacda waxa laga bartaa cashar insha allah waxaan rajaynaynaa ganacsada dalka iyo madaxduba inay soo tagaan oo masiibo kasta cashar baa laga bartaa balse deegaanka dib loogu ilaalin lahaa waxaan mar dambe ka dhacay insha allah bidna la kariim runtii markay xaaladan oo kale dhacdo waxa ugu weyn ee loo baahan yahay waxa weeye waa diyaar qayilo diyaarad weyn oo goonlay marka bal hadda qorshe qaran in dib loogu noqdo insha allah baynu u baahannahay aanu dadka dabka soo gaaday isagoo u kala baxay daba fara badan ay qarxeen in badan dilinala soo gurmaday ilaa reer ergaabo dowlad iyo shucuba dadka deegaanka ahina meesha deegaanka ay markaa yilay uu ku yar yahay in badanna abdullah iyo daafaaba ay uga timi reer miyiga macali dhex xoolo dhaqatadaana waan nahay wuxuu gaarsiiyey dadka dhibaatooyin fara badan ama daaqsintii ama xoolihii ama waa dhibaatooyin badan buu wallaahi u geystay oo fara badan deegaanka annagoo cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka c b a t v magaalada ceerka